waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniyadda ah ha la xoojiyo, heesaha shaksiga lagu ammaanaya iska dhaafa, shaksiyaan la ammaanin. Shaksigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay, dalku wax ku yahay, dalka ammaana. Weligiin qof shaksi ha ammaanina, dalka ammaana, wadaniyadda xoojiya, dowladnimada ammaana iyada naftigeeda. Maxaa yeele dowladnimadu shaksi ma aha, dowladnimadu waa shacabka soomaaliyeed oo dhan wey, dadko dhan baa iskale dowladda. Annaga waan loo dhiibtay, waxaan haynaynaa waxa weeye muddo yaroo kooban, marka annaga ammaan uma baahnin. Waxaa la rabaa in la ammaano dowladnimada.